shacabka iyo ganacsatada magaalada Baladweyne ayaa soo dhaweeyay lacagtii dhawaan lagu wareejiyay gudiga gurmadka fatahaadaha magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay gudiga gurmadka fatahaadaha magaalada Baladweyne kula dardaarmeen in waxqabad muuqda ay la yimaadaan mar haddii uu madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu ku wareejiyay lacagtii ay soo dhiibeen dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti si wax lagu qabto fatahaadaha ku soo laabtay magaalada Baladweyne. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka iyo ganacsatada magaalada Baladweyne. Waan soo dhaweynayaa hiraweyn inaan wareysiga qaadan oo ku faraxsanahay. Intaas dibadeed aniga aragtidayda haddaan ka dhiibto lacagta lagu wareejiyay gudiga fatahaadaha ee magaalada Baladweyne, aniga waxay ila tahay in lacagtaas iyo wax u dhow aynan wax ka keenaynin sidii loo maarayn lahaa biyaha ku soo fadaha sanad walba magaalada Baladweyne. Aragtidayda marka aniga waxaan dhihi lahaa macnaha laguma maarayn karo lacagtaas lagu wareejiyay gudiga magaalada Baladweyne inay macnaha ku xadidaan amase lagu raboodo biyahaas magaalada Baladweyne ku soo fataho sanad walba. Waa sida ila tahay aniga. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay markaan maqlay in farxaddeenni oo in badan aan sugaynay oo dhagaheena inay soo gaaraan aan in badan sugaynay inay dhegteena soo gaartay lacagtii biyahana loo ka celin lahay ilaaha mahadlehe oo dhibaatada weyn biyihiina geystay oo rafaadka iyo qaxa iyo qaharka iyo dibudhaca gobolka ku riday lacagtii lagu xanibi lahay lagu habeyn lahay biyahaas lagu wareejin lahay looga nasan lahay biyahan mar walba soo laabto aadan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad iyo aadan ugu faraxsanahay wadaadkii ninkii dhiibayna ilaahay ha barakeeyo, kii labaad wareejiyayna alla ha barakeeyo, ninka gacanta lagu wareejiyayna ilaahay ha u fududeeyo insha allah. Waxaa soomaali waxay dhahdaa quraansha hadday aruurto buluc ay jiidi kartaa ama wax ka weyn. Haddaadan qofka isdhiibin ama daalin oo la caawiyo la kaalmeeyo la aamino biyahan degmada Baladweyne mar walba saan u galo waa la xalin karaa, waa laga wareejin karaa haddii nafisyo badan loo sameeyo, buundooyin dheeraada loo sameeyo. Haddii aan ka hadlo ra'yigayga, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare wuxuu ku wareejiyay gudiga gurmadka fatahaadaha ee magaalada Baladweyne lacag gaarayso 1,400,000 oo dollarka Mareykanka ayuu ku wareejiyay. Lacagtaas kolleyle aniga wax laguma qaban karo. Maxaa yeelay wax lagu qaban karo bataata ma lahan. Magaalada Baladweyne waxay saameyn ku yeeshay maxaa yeelay biyobaxo, inaan sanad kasta biyobaxo soo dhaweyno, markii aan soo dhaweyno aan banaanka ku qaxno oo meel kale aan u sii qaxno. Marka lacagtaasi wax u dhowna wax laguma qaban karo, laakiin haddii la isgarabsado ay bulshadu qaybahooda kala duwan sida dhallinyarada, aqoonyahanada, culimmada, ganacsatada iyo dhammaan bulshada hadday isgarab qabtaan, isgarab istaagaan, waxwaa lagu qaban karaa sida ila tahay aniga. Dhammaantan waxaan uga mahadcelinayaa idaacadda Hiiraanweyn iyo TV-ga Hiiraanweyn sida qurxoon ay bulshada Soomaaliyeed ay ula shaqeynayaan gaar ahaan gobolka Hiiraan. Xaqiiqdii gudiga gurmadka fatahaadda sida qurxoon loogu wareejiyay lacagihii biyixireenka ahaa, mashaallah aad iyo aad ayaan uga mahadcelinayaa dowladda diriska iyo intiiba bulshada gobolka Hiiraan ay wax u qabatay. Marka xaqiiqdii aniga ahaan fikir ahaan gudigaas waxa kula sii talin lahaa lacagtaas oo cadadkaas intaas leeg oo lagu wareejiyay bulshada Hiiraan in wax loogu qabto oo lacagtaas meel aan la dhigin. Waxaa qurxoon magaalada Baladweyne oo jeedin lix bilood inay noqotay biyaha inay soo baxaan mar waliba dhibaatada hor leh inay geystoon. Marka waxaan kula talin lahaa gurmadka fatahaadda in ay sameeyaan biyo xireen intii karaankooda ah.